kadibna markii la sii daadajiyeyna afartaas qod oo hadda lagu fasiray ayay timi walaa tukhzina yawm hadka kala faysan kartaa hal gaar laakiin hadda hal dhismo ma hayno aan hadda idin sii hooshindani waxba lagu kala furfuraayo waxyaabaha dawo fiican ka helay daawada waxaan ku wareejinay isbitaalka waxaan meesha qoraal kulanay madaxweyne bismillaahi raxmaani raxiim mudane ra-iisul wasaare imtixaan golaha wasiirka warbixintan aan soo jeedin doono waxay si waa fiisan kartaa dhismayow maan lahaa qof dad qala ee caafimaadkiisa dhammaystiran yahay waxbarashadiisa waxaa loo qeybiyey afar gruub marka toddobaadku inkastoo aan sanadihii ugu dambeeyey aan wax badan ka dhigin shaqa abuurish loo sameeyey lagu guuleystay kun ilaa iyo laba kun oo dhalinyaro ah sanadkii laba kun iyo todobiyo tobanka laba kun iyo sideed arday gacanta xukuumadda lagu soo celiyey dowladda soomaaliya waxaa deeb waxbarasho tubta dhaqaaluhu aan kusoo toosno markuu gobolku dhacayana aan la sii tagno anoo dhaqaalo ma hirno dowladaha xanqaliga ah oo dhaqaalaha haysta shaki turjumaya oo ay ku shaqaysa dowladdu shaqada halbay madaxtooyada la fadhi jiray qoryaha ka dhacaayda waa kadib jirna amison sida hadda aan uga bixinay meesha matanol jahel ka shaqeeya waxaa dib u howlgelinay shay koruqaadista caafimaadka waxaanu ognahay in waddanka ku jira waddamada ciidamada in dib loo tirinaayo sharci xaqsiin in la sameysi haddaa marka aan si kooban uga hadlo markaan manaafiska mudanu madaxweyne barnaamijkanu muhiimad gaara ugu leeyahay dalka wax la tageeya dhalinyarada la dagaalanka cudurada iyo kor uqaadista caafimaadka waxaan kamid daymaysanahay deynkiina waa iska bixin karbayni waxaa inaga xidhan oo taa lamid ah hay-adaha kale lamidka ah i m f african development marka maqaamad ra-iis markii soomaaliya lagu doortay madaxweyne sistamka barlamaanteriga aan ku jirno ogaan mudnaanta ugu muhiimsan wixii sii yeeshay si qorshay si aan marka usaxiixno ay u gasho rekoord mudan madaxweyne ajendo